waxa maanta magaalada Ceergaabo si weyn looga xusay sanad guuradii 28-aad ee la soo noqoshada madaxbanaanida Soomaaliland ee 18 May, waxana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasibay dadweynaha reer Ceergaabo kala soo qayb galay mas'uuliyiin isku jirtay heer qaran iyo heer gobol. Waxa kale oo xuskaasi si weyn uga qayb qaatay ciidamada kala duwan ee qaranka oo fagaarayaasha ku soo bandhigay gaardis iyo socodka u gaarka ciidamada tababaran, kuwaas oo salaan sharafeed siiyay mas'uuliyiinta munaasabadaasi ka soo qayb galay. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasabka gobolkan Istanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo labadooduba ka hadlay muhiimiyadda ay maalintani u leedahay goon isku taaga Soomaaliland. Marka ugu horeeya waxaanu baahi u wajiinaynaa dadkii u dhintay calanka, u dhintay calankan, Ilaahay u naxariisto, dambigoodana dhaafo. Mar labaadka waxaan salaanuse wafiga qaran ee nala jooga ee wasiirada iyo wasiiga ay hoggaaminayaan, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha gobolka, qalabka sida dhammaan wasaaradaha dowladda, shacab weynaha, ummadda halkay isugu timi. Waxaan idin leeyahay ilaa maanta isugu keen keenay nabadgelyo halkan nahay, inagoo dabaaldegaynaa qarannimadeenna jamhuuriyadda Soomaaliland. Sideedaadan guuradeedii sacaasan wasaaraantahay. Waxaan marka hore hambalyeynaynaa dhammaan shacab weynaha iyo ka gobolka Sanaag, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaagna, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, xisbiyada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leeyahay guul iyo nasri ku reeraya insha allah. Isa xaasidku waxba kuma yeesho, carabka xaasidku kuma karo insha allah. Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi dhankooda ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirasaaq Cali Saalax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, iyo weliba maareeyaha madbacadda qaranka Maxamed Raage Ibraahin oo dhammaantoodba sharaxaadka bixiyey taariikhda iyo milgaha Soomaaliland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed inaynu si sharaf iyo qiimo badan iyo nabadgelyo ugu ciidno sanad guuradii 28-aad ee qaranka Soomaaliland. Waa Ilaahay mahadi weeya. 18 May waa maalin taariikh la weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo saddex iyo gruub ay dibindaabiyeen karaan maaha. Inay ilaashato qarannimadeeda, waxay u taagan tahay inay ilaashato xornimadeeda. Oo talow salaag sidee waxaan horta idinka sidnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha ku-xigeenka salaan munaasabadda 28 guurada ay dhiinmaya oo weli waxay u salaantaan gobolka Sanaag iyo dadweynihiisa. Salaanta waa idinka sidnaa. Waxaa ii muuqata in dadka reer Sanaag, gaar ahaan dadka ku nool degmada Ceergaabo, ay si aad iyo aad u weyneeyeen maalinta 18 May oo uga soo qayb galeen. Arrintaasi way farxad gelisay, aad ayay niyayna ii gelisay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, ugu mahadinayaa dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ay u weyneeyeen maalinta 18 May. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta, oo ay tahay 18 May oo 28 jirsatay, ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldega iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato halkan ay ku sameeyeen reer Ceergaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Telefishinka Caalamiga, Real TV, Ceergaabo.